Okay, intaan practical ka gudbin qodob muhiim ah ka soo yar horeysiyo oo loo yaqaan split horizon way laabka marka sameeyaan arki doona hadii la yiraahdo split horizon ka sida uu dhaqmaya split horizon waxa weeyaan sida caadiga ah kani waa router 1 router 2 iyo router 3 router 1 wixii isaga xagan ka soo gaara wuxuu si advertise kareynaya ka ku xiga laakiin router 2 markuu uu advertise kareynaya router 3 wuxuu advertise la gaadhayo oo kaliya ta rootkii R2 R1 wixii ka soo gaadhay for example R1 wixii ka soo gaadhay uma advertise karaynayo waa split horizon rule baa jira split horizon rule ki marka waa kan marka split horizon rule hadad maqashid waxa weeyaan waa an update sent by the one BGP neighbor should not be sent back to the another inaanu dib ugu sii diri karin waayo ka waxa halkan la soo diray isaga mar labaad waxa dhici karta kan inay la wadaagay isaga dib ugu ma diri karo waayo maxaa laga hortagaya loop baa laga hortagaya sidaynu hore soo aragnay hadaan router kan haysano saddexda isku xidhisan yihiin ring baa sameysmaya oo marka waxa dhacaya inuu loop sameysmo loopkaas laga hortagaya saaro loopkaas u dhicin wuxuu leeyahay mid kastaba anigu toosaan adiga kugu xidhnaado adigu kanow labadiinaba waan idinku xidhnaanaya laakiin labadiina waxa soo sheegtaan anoo kama maqlay marka in BGP split horizon is necessary wuxuu muhiim u yahay to ensure that the routing loops kaasi are not started with as full mesh with are not started with all mesh pairing required within autonomous number for all routers within the autonomous to learn more about BGP xeerkan wuxuu oranayaa split horizon wuxuu muhiim u yahay inuu ishoor gareeyo inuu loop kaasi uu ka hortago that loop in routing loops are not started isaanu local routing u bilaabay ama loop u bilaabay taasina waxay keensanaysaa inuu la sameeyo meesha dhexdeeda in laga sameeyo full mesh pairing oo midaba ka kala isagu yaqaano laakiin ka kala aanu ka kala u sheegin tusaale ka inuu waa router 1 kaygi kana waa router 2 kana waa router 3 router 3 waa inaanu ii sheegi karin wuxuu router 1 yahay waa aniga oo reedi ku xidhan split horizon ku kaas hortagay mar dhawaan arki doona practically halkan router 1 router 2 router 3 markaan haysano waxaan arki doonaa labada router inaanay iyagu wada xiriiri karin oo ay u baahan yihiin iyagu inay dhexdooda ka sameystaan wax loo yaqaan routing table u gaar iyadoo kan la bypass karaynay isagoo iyaga kala marayo iyadoo la odhanayna router 2 iyo waxa noogu dheh laakiin toos waa loo si dhaxmari doonaa isagoo isaga la dhaxmarayo ayaa la isticmaali doonaa marka split horizon rule wuxuu ka hortagaya keliyata loop inaanu sameysmo that's the most important okay practical kan ku xigsiinina